Really? Yeah. Oh. 20 years. Well, I think it's 2000. Yeah. Yeah. No, it's 20 years. Yeah. 20 years. Oh my God. Inshallah. Finally, we met again. Yeah. Welcome to Blizzy, man. Yeah. Thank you. Thank you. Welcome, man. Brother. Thank you for having us. Yeah. Oh yeah. Yeah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا دابا تبي سلام تبي لك سؤال دونك جوكتي وا كسر دوم مخال عصب مخال كمان تحس كسب سيني هاي بحاربنا إن أصلاً ما نرشوا عبد الله حجو مرة بدل ما ركتين لمش أرمين لو سمينا أسد لو سمينا عبد الله لو سمينا يعني وحنا قط مصر سلعة برصو نحن قط سنة دول بصاص سور بريجسا مرة بحاربنا سنة كهار بحكي قد سمعت ناس سمينا عبد الله هذا بحجرة إير بوركا أني وصوب حي وحن إمادي مقايدي برنامج وكدع لها حالا مقايدة بحال إمادي أني أسد وقدباتي وحق فكر نقاب عبد الله لوكين لها كتشني وحق وأنك qaadanay inuu caabin doono abays duuro waa wuxuu abdullah u sheegi doonaa inay safaarad aan shu sameeyay asiga asad iyo aniga macna asha azuma dalan inta manan amal laakiin aan wax ayagoo u dhahay waxa leeyahay shaqo miman kare sad daradad abdullah der borkastira aan waa imaade asad abays duuro jidka ku soo jiraan gudahan gala markay asad abays duuro ay soo dhow yihiin message ay soo qoraan waxa dhahan abdullah waa soo dhow yahay mar camerada si diyaarso marka gudahan gala qaad waxa kan sanad maqaad gudahan ku jiraa hada baraan kale tagna gudahan soo galay mission valid program dad baa sanan ina sameeyno waxaan u fashilmay because waxay balansanaayeen abays duuro kadib soo isaga halkaan u keeno u dhaha casha safaarad ku qabta soo bax kadibna yaacni isaga airport ku imaanay waxa jira wiil maaragtay abtiga dhalay sida hadda muqaalka ka arkayseen oo ka imaanay london ka imaanay oo martina ahaa wiilkii airport ku ka doonay haddana muhiimay marka een qofka abdullahi inta ku qaldi laha ya abdullahi kaas hor maray abdullahi ma qadana bulmiye yo sabro yeah welcome to the halal restaurant yeah How was the table? Yeah, it was nice. Products. I like it. It was amazing. Okay, can yeah, yeah. Yo, what's up, bro? Okay, welcome. Abdullahi, wuxuu ku soo hormaray qofka meeshan ku bilaabay ku soo hormaray marka the mission valid I'm sorry min la gada ahad waay gada ahad yeah yo gada hisa habatay ma waay sanad kam jiro sanad yeah yeah waay anu abtiga dalay ma sha Allah ninkan 20 years ago ugu dambeeyay long time almelon good journal melan soo korne al hooyana soo korisay ma sha Allah wallahi wali sarfi adi adi alhamdulillah Somalia.
ما شاء الله يا يوسف كبر ملزق والله ما شاء الله و beautiful country واي مرك سيادة وفرح سنة إن أريك أركتين هتا يا مرك وح بدنا نور لمن يا يا إن شاء الله إن شاء الله أنا هذا هو فرح سنة هاي يا والله في شو ما ذا يفي عنيت ولي قادر يا مرك هذا تاكو يقبض بالي ما تا مرك أنا بس بيرو مع سنا بنانك يمشي يا بس بنانك يمشي sida maalinka hore isugu galo dhamaan soo gashada naftirka sida maalinka hore balamiye may baaki malno okay waxa isla ciyo gal ka hormar walaa aad ugu xumaa mission valid laakiin dib balaan anaga programkan oo noosi soconaa leh الله لا ترى Mission valid. Yeah. Mission is valid. Like no problem. Still yo, we happy. What's up? Thank you. Yeah. What's up? Hello. Hi, bro. Thank you. Hello. You do me. Mission valid. Fun. Yeah, mission valid. Successful. Yeah. Oh, successful, man. Successful. Yeah, as well. Next one, Maria. Yeah. Ready to hug you. Last year, hug me. Happy birthday. How are you? I love. So what is that? Yeah. Welcome, welcome. Yo, Spanish Canada. Sorry. Salam. Okay. Asal dah. Lain yo, kau kau official mana? Baik. Walau officialan apa dah, nak nak? Dah leh, walau. Waktu tiga ni siapa dah? Yeah. Kalau ufrah sana yang awal official, aku dah habisai. Oh, gitu. Kalau dah si sokal. Yeah, I got it. Yeah. Okay. سنوات كان اكو دات سيدا حسن اكو توستا اوبرت انا ما لنا بس دورو عليه مش سكسس واسا والله لقات بك حلو بعد سما سكسس اسكو اه حلو عم قدام مسي وقت الدم توصل على مسي اسكو درين مركا سان دهي ساعه عشاء وين دم ايه مركا مسي اسكو بيسا اسكو شوت يسو در هذا مش درنا طلع انا ارمينا كما كان عشاء النور سان دهي ايه ميتر سنه سن ارمينا راح يجوب يا لكن لست لك مدرسة سكرين شوت كاسي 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 I'm going to go to the airport. والله موجود. لكن عاو عمله يسوي علاج وعارف علاج.
abas duro wuxuu dhahay yaani waxaan rabaa in turugaaga adoo bubu baa dhahay ma u dhahay kadibna ana ku soo naayo dhahay bismillaah rahmaan rahiim inna salaam alaykum tuba barakatu taaba dadna bitu salaam tibal kasto aad duugaag joogti wa wa duro arimaan as english or arabic somali somali yeah same language english or yeah english arabic same yes thank you welcome alhamdulillah ma ashayna hadda waxa halka dib shala keega ugu talgalnaa abdullahi ya jareenad walaa diidin inkasta program tu fashil yahay oo fashilmay laakiin jabaat malahan alhamdulillah daawa iska ashayna waa dhaqanay iska bashaalna koko iska dus maana marka dhaqmane dar maana marka dhaqmane dar usma dhaqma wallahi kan iftirkiisay program uu fashilmay anadu calosha wadif sababa alhamdulillah calosha ay buuxda ay hada briis hada cunna oo program ina fashilmay doortada xafdeen uu qaadanayna la tagay in gara tagay in gara oo deedii program deena kala okay hada salaama dal hada program wala waxa ka dhaca mansaada taaba briisa dhirtimo briisa kanar kala waxa shaqada koko way maqnaayd waxa jirtay way imaaday maxaan oo kan oo kan muhammad leh muhammad muhammad ada hatta sah luqmad leh luqmad ada hatta sah muhammad muhammad ma muhammad luqmad muhammad ada hatta sah luqmad leh luqmad waay luqmad ah asxaab soo qorad adiga ana sah ada sah luqmad waay اسام مخبط ما مش لقمه اوتكا اوتكا ما بحكي لو كسي لقمه يا مخبط كلانك المسس كلانك غوني واه بركه كاب غوني واه والله سوال بتيدي كلانك اوتكا اسك ميد واه وحل دواله مو اوكي جيب كور حرق لي ولا ورامك اوتكا اوتكا كلانك رقم سليم مو ala ku ever ko to shishu ba shishu somal wa sheegano ila somal wa mob dhig karbana dabati fashil aan noqoto bixi iyo fashil ay tahay dani barakte yani waxa way hirgashay adlaay to you qalo wala sheekad ku jirto oo waxan bariyeenayso waa gabadhi ka weynayd abdullahi leila hajo Oh, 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 oh
waxa keenay markii subax jacayl yani suuda ya jacket la wasural magdura wasural ma wuu bis jacket kale waa jacket isbraha san ma hayken adiga waxa ku keenay waxa cashada aydan ku tala galay anaa aydan ku tala galay waxa runti waxaan rabnay si qurux badan inuu dhaco laakiin hadda waxaan rajaynayaa inay si qurux badan ku dhamaado wax walba duumay was duuran waa kana gadaashay duumay yaa salaamay programka la qoray fashion shaqada programka mu fashion laanay bas waxa ku dhahay isaga bax tag banaanka ku sii gaadhay ma igu sii gaadhay saga iska fashion man ma gaadhay guriga ma sameen in lagu sameeyo ala maleenahay ayaa yaa marka imikeen waxaan soo yar dadagay dhamaan jamaa sin thank you so much yeah thank you again koko waatina horta xamar ku maqnaad xamar maxaa noo keent ani aske nay asxaabtay maxaa dheemark yaa مع السلامة انت لعبتي مع السلامة waxaan rabaa inaan dib u daago insha Allah anaga waxaan ku noolahay Malaysia waxaan programka ku qabsanay waa maqaayad sidoo kale hadii ay jirto dad kale oo Muqdisho dhexdeeda oo rabo program dalasho ku saabsan ama munaasabad ama xaflad ama aroos ama qado sharaf waxaan rabtaa ahato hadii aan Muqdisho ku nooshahay aan rabtid program noocaas ah waxaa jirto maqaayad aad u qurux badan cuntadeedu aad ay macaan badan tahay anoo wadanka joogina inta ka dhimiye macaankeeda si ka saataba Weko Group welcome Weko Group restaurant and electronics. Rashin lor yaqo udugisuna sareyo xagee baan u raja Waan hayaa rugta sir rabitaankaaga bal sheeg Hilib riyad ki rasmiga ah baan runey tabaya Haye ha ka reebin borosiyo finger fish kan jacla soo roobalisi Welcome Weko Group restaurant and electronics waa halkaaga Weko Group restaurant waxa ku u diyaar ah rashin iyo cabitaan ku raali galiya rashinka waxa kamida bariiska noocyadiisa kala duwan basta saldato brosto beger shawarma pizza finger fish iyo dailo Weko Group restaurant waxa kale oo kugu diyaar cabitaan ajeeb ah waxaana kamid ah mango shake, banana shake, milk shake iyo cabitaan kale oo naftu ay u riyaaqayso. Weko Group restaurant waxa leedahay hool lagu qabto xafladaha aroosyada iyo shirarka. Waxa kale oo ay leeyihiin goob lagu nasto oo jawi macaan leh. Weko Group waa laba qaybood, Weko Group restaurant iyo Weko Group electronics. Weko Group electronics waxa kaleysa wax walba oo electronic ku saabsan oo ku raali galiya. Waxa ay leedahay laba xarun waxay ku yaalaan suuqa bakaaraha agagaarka Cabdalla Shideeye sidoo kale Weko Group restaurant waxay ku taalaa Siigaale agagaarka dabka wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir taleefannada iyo ciwaannada shishada kaaga muuqda